waxaa dalka Netherland sida meelo badan oo adduunka dacaladiisa ah qurbajooga Somaliland ay si weyn uga dabaaldegayaan xuska 18 May oo ah maalinta qarannimada iyo gooniisutaaga Jamhuuriyadda Somaliland munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay hool weyn oo ku yaala magaalada Utrecht ee dalka Netherland xafladan oo sanadkan halkudhigeedu ahaa isku duubnaanta iyo wada shaqaynta jaaliyadda Somaliland ee dalka Netherland waxaa sida sanad walba ka soo qayb gala bulshada Somaliland ee dalkan Holland dumar dhalinyaro waayeel iyo waxgarad kuwaasoo ka kala yimaada dhammaantood gobollada dalka Netherland dalka Belgium iyo dalkaasi Germany-ba 18 May ayaa ah maalin ku weyn shacbiyeynaha Somaliland waana markii ay Somaliland kala soo noqotay qarannimadeeda kana baxday midowgii labada dawladood ee Soomaaliya iyo Somaliland xuska sanad guurada 24aad ee maalinta qarannimada iyo xornimada Somaliland ee 18 May ayay qurbajooga Netherland degan yar iyo weynba mucaarad iyo maxaafid si weyn uga soo qayb galeen iyagoo muujinaya shucuurtooda wadanimo dadkaas oo dhammaantood isugu soo baxay goobta lagu xusayay 18 May ee sanadkan ee magaalada Utrecht waxaana qaarkood si weyn ugu jeeri qaarnaayeen oo ay soo xidheen dhar lagu xardhay calanka Jamhuuriyadda Somaliland waxaana ka muuqatay wajiyadooda farxadda iyo raynraynta maalinta gooniisutaaga iyo madax bannaanida dalkooda hooyo oo ay aad u qiimeynayaan waxaa goobta ka hadlay odayaasha jaaliyadda Somaliland ee dalka Netherland iyo marti sharaf waxaana kamid ahaa hadaladoodii dhammaanba ka soo qaybgalayaasha xafladda dabaaldegga 24 guurada Somaliland ee isaga yimi wadanka Netherland dacaladiisa iyo dunida dalalka kale ee ilala jaarka ah waxaan ku soo dhaweynaynaa xafladda 24 guurada qaranka Somaliland taariikhdu waa sumad ku taal saabka nololeed waxayna la jooga caawa oo aynu nasiib u helay haddaynu nahay jaaliyadda reer Netherland mujaahid carab ducaale cilmi oo ka mid ahaa halgamayaashii ururkii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed Somaliland ha jirto ha joogto xinjir ma u daadatay oo xawaalaa loo galay oo halgan dheer intii ku dhimatay ilaahay naxariistii jannaa ka waraabay Israaciil lixdankii aynu ku hangownay ayaa waxiga doonay afar kalmood inaan ka idhaahdo lixdankii markaynu calankeena qaadanay waad ogeydeen innagoo calan wadan qoomiyad Soomaaliyeed ay qaadatay innaga ugu horreynay cid inaga horreysay ma jiro afar cisho markaynu haysanay ayaynu calankeenii nimanka aynu jaarka nahay u geynay innagoo wax shuruuda ku xidhin aynu farta ka saar waxaan leeyahay reer Somaliland calankeena walaaltinimadeena iyo wadajirkeena aynu ilaashano dadka aynu la noolahay ee mutacallimiinta ee siyaasiyiinta waa in lala xidhaa nin walba gobolka joogto xumeetida joogto bar Somaliland u sheeg fadhaldarska u sheeg burfumeesterka u sheeg dadka deegaanka aan la nooshay u sheeg Somaliland ha noolaato cadawgeeduna ha dhaco ha jirto ha joogto waxaan intaa ku dhaafayaa waxaan salaam iyo hambalyo u dirayaa marka u horeysa golaha guurtida oo had iyo jeer badbaadiya jiritaanka Somaliland xorriyadeena inta godka dheer ay ku dhacday lagaga daba galay ee lagala soo baxay ee maanta aynu ku fadhinay calankeeda tawxiidku ku yaalo aynu harsanayno iyaduna saasoo kale bay u imanaysaa ictiraafku mucaarad iyo muxaafadba waxa ay ka midaysan yihiin in gacmaha la is haystaa in wax la wada qabsadaa jaaliyad keliya in la wada lahaadaa wixii inoo yimaada inaynu wada qaabilnaa waa wax ilaahay lagu mahadiyo 24 sano
oo in maanta u dabaaldegayno inoona bilaabmaya sanadkii 25 waxaan fariin u dirayaa madaxda dalkii Soomaaliland ku sugan waxaan leeyahay ha loo turo maatida in laga maatida loo turo oo madaxweynaha dalka xukumaya uu turo maatida ka doonaya in la doortana uu maatida u turo waayo cod buu ka rabaa waynagaan meel qura ku qabsanay caawa laga yaabo haddaynu saacad sii socoto in kuraasiba la kala waayo arrintaana isu keenkeedu shay hawl yar mu ahayna juhdi fara badan iyo hawl baa ku baxday waxaynu uga gudbi doonaa haddii aan la yidhaahdo wakhtiga dhow ee soo socda in shirweyne la qabto jaaliyad dadku ku midaysan yahayna lagu sameeyo sanad walba tan oo kala qabata Somaliland oo dhammaan salaamaya Somaliland ha noolaato Somaliland ha guulaysato Somaliland ilaahay calankeega ha adkeeyo insha Allah ilaahay waxaan uga baryayaa Somaliland calankaasi inuu noqdo kii ka dhex muuqda qaramada midoobay hooyaalay اعترافك Somaliland عالمك وريني إركيو دولك لغا سجلي علي تلياروي عوضا لك عي من سدان عنك كاي قدشي إدناكما دول من هاي عاويو على اندورية هي الدولة نيمو عيسية ما مسلم إمرانو غفيرا تيهوريو عباشادي عشريو دروس لغا دحلاي بهالو عسكان اياي إركاو قلنا شيراي هدي عورا شلو داي عالكا دانسيو اسعقان عتلاغمان dhanka fanaaniinta waxaa sanadkan jaaliyadda Holland kala qayb galay xuska 18 May kooxa ay horkacayaan fanaaniinta kala ah Yuusuf Dheere, Canab Marwo iyo Aadan Geesaale. لغوتي جاي كيدو عدوك الشرعي محالو تبا صعدا كيدو عدوك الشرعي محالو تبا صعدا قاقتيو صلي وريين أغفلو إلا لي هارتي كسيدي ياتي كسيقتا ولغودتي عليو ولغا مدعي كسيدي ياتي كسيقتا ولغودتي عليو ولغا مدعي
وقد اسمه xuska sanad guurada 24aad ee ka soo wareegtay maalinta xorriyadda iyo go'aansitaanka Jamhuuriyadda Soomaaliland ee lagu qabtay dalka Netherland ayaa ahayd munaasabad aan loo kala harin waxaanay ku dhamaatay farxad dhamaashaad iyo dadka oo si weyn isku hambalyeynayay